12 bishan amar ayaa ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir taasi oo ah in 15 bishan oo maanta ku beegan in dadka Muqdisho guud ahaantoodba laga doonayo inay qaataan face mask haddii la arkana qof aan wadan laga qaadi doono lacag dhan $5 haddaba amarkaasi ma dhaqan galay sidoo kale waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa waxa ka mid ah haddii qofka aan wadan face mask lacagta ganax ahaanta looga qaadayo $5 oo ay ciidanka booliiska iyo kuwa mirshiibiyada oo amarkaasi la sii ka qaadayaan ma taleefanadooda gaarka ah ayay ku dhacaysaa lacagtaasi mise akoono gaar ah taasi oo aan war saxaafadeedkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir aan lagu cadeenin in kastoo kaliya lagu cadeeyay qofka laga qaadayo face mask haddii uu diido in markaasi ganaaxa la geyn doono saldhiga ugu dhow haddaba waxaan la xiriirnay maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyiintooda qaar ka mid ah balse way ka gaabsadeen inay arrintaani ka hadlaan si kastaba kaamirada nation ayaan waxaan la dhaxqaadnay ganacsatada gaar ahaan suuqyada wadooyinka iyo maqaayadaha qaar ka mid ah dadkaasi oo aan la kulanay intooda badan ma aysan wadan face mask inkastoo markaasi kaamiradeena ay soo qabanayeen qaar ka mid ah dadka face mask xiran haddaba waxaan wax ka weydiinay go'aankaasi sababta ay u qaadan waayeen qaarka aan markaasi face mask xiran iyadoo sidoo kale aan wax ka weydiinay in markaasi amarkan haddii uu sii socdo ay qaadan doonaan iyo in kale waxaan ka mid ah baawureeda horta kowda anaga saabada baawureennaa horta wax waa isla cunnaa sigaarka waa isla cabnaa wax kasta isla isticmaalnaa badarkaas la cunnaa face mask-kan la sheegayo wax asaga hata coronavirus inuu leeyahay laga yaabaa ma naqaano dowladdana $5 ee soo saarta ma aragtay ma awoodnaba anaga sideena banaanbo oo anaga waa qotoryoomkeen reesan ma dhaqan gelin mana haysta lacagta ku dhaqan gelin la face mask-na meel lagu gado ma aqaan saaga safar ka soo galay meel lagu gadana ma aqaan way xiri kartaa waxaan waxay abtayda isii la ma haysto waxa ku dhiibay sidee deetaay coronavirus doo socdo hari haween isku dhex jirnaa dadkan waan ugu dhici lahay mana aragno coronavirus naftiisa aan wax qandaraas inuu yahay anaga magiciigu waa Amal Cabdi Xaaji ani waa ku raacsanahay laakiin qof waayadno oo ganax $5 loogu dhigo taas oo soo horjeeda because qofkan hadoo awoodin oo yaani waxa fiican dawladna sameysina dadka u qaybso kale taas oo ku raacsanahay dhahan xiro laakiin ganax $5 soo horjeedaani magiciigu waa Maxamed Cabdullaahi Cali haddii aad macnaha aragtida ka hadlo arrintan oo macnaha ay soo saareen gobolka Banaadir annaka aragti ahaan dadku way noo yimaadaan ayagoo kala duwan qaar way wataan face mask qaarna ma wataan marka annaka dadka sida isku dhex jiraan gobolka Banaadir wuxuu dhahay qofka aan wadanin face mask asagoo ku yimaado milkiilaha waxa laga rabaa $5 la dhahay qofka caadi u socdana $5 la sheegay sida caadiga marka qofka hadduu ku yimaado macnaha oo si wadanin milkiilaha $5 laga rabaa ilaa arintaas macnaha arin soconaysa maxay yeelay qofkan annaka macnaha xoog kuma lihin hadda aad tiraahdo si maaskaan xiran macnaha arintaas ganacsigeena hor istaagaysa maxay yeelay ninka hadda aad tiraahdo dad wax oo wadinaado xiranin wax ma ka gad hadda tiraahdo ka tagaa xamdi maxamed wallahi aniga waa ku raacsanahay maadaama ay ka fikirayaan wadanka inuu yaani ka hortag caafimaad ahaan ciidamo markaas kugu amray saaka ma la kulmay maya ma la kulmeen ina waana jeclahay yani in oo maxaa la dadaalo oo caafimaad ahaan loo dadaalo waa jeclahay marka dad badan oo aan wadan ma aragtay adiga ha dad badan in badan waa arkay laakiin hadda dadka dhamaantood qaarkood badankood way xiran yihiin caafimaadkeenu dadaalayaan magacaygu maxamed faarax aliira ana waa maqlay in macnaha hal qaatiliir geedka face mask waana ku taageersanaa maadaama hal qaatiliir dadka in la difaacayo waa ogolna waa qaadanay dadku ummaduna waa ogol talina in wixii la yiraahdo ay aqbalaan ay qaataan ay maskaxdayga waxaas iska dhaafaan ana saaka ma la kulmin laakiin waa maqlay shalay daraad in la yiri waxa maqlay in macnaha geedkaas la xirto haddii ninkiina wadanina macnaha maadaama lacag laga qaadaha $5 saaka ma arkin xaafadda mardhow ka soo baxay meel inta shaqada joogo hadda soo baxay haddana macnaha adkaan ila kulmay Soomaaliya horta aniga magacaygu waa Mahad Cabdullaahi Maxamuud waa ku taageersan horta dawladda amarkay soo gudbiyay maadaama ay tahay howlgalkeeda laga rabo looga baahnaa waxa ay ku dhaqaaqayso dalka ku dhaqaaqayso mid sax aniga shakhsiyaantiisa waxaan qabaa maadaama dawladdu ay ku dhaqday in ay amar soo saarto ah in afka la xiro waxaan ilaahay baa keenay subxaanahu wa ta'aala maadaama asoo keenana waxaan sabab u keenay maal sablaan kuma keenin okay
ilaahay subxaana wa tacaala wuu keenaa wuuna bixiyaa aniga shakhsiyatan waxaan qabaa hadda la sheegayo oo yacni ah afxirka amba maasgaraha aniga waan haystaa maadaama aan haystana waxaan u haystaa haddii lay qabto inaan afkaas xiro afka aan xira muxume waxaan u xiro hay'adda dowladda magacii waa Aweys Xasan Cabdullaahi waxaan ku suganaa hadda wadada Muqdisho jadweynaha gaadiidka biyalka shacabka waxaa wareysanayaa oo gaadiidka raacayaan 90% maaskara ma xirtaan alaashaan marka qof walba waxa leeyahayaan Muqdisho ay dhowsaa waxa uu ilaahay noo keen uu dhici maayaan laakiin 90% shacabka waxa la dhahayaa inay maaskara qaataan aniga duruufta dadka oo wada qabaan hadda arkaan waa sadaf maxamed yaxya jino warbaahinta nation Muqdisho